انت المعبود بكل لله وإله إلا أنك لسان شيك لازم يوليبا وصوله لير تجنادك لير سهايا شلي ما يروغي ني ما شاء الله شلي قيبت بارت 2 يا روغي ني قيبت ما انت ما يروغني بارت 3 يا روغني أو أفرادك ما شاء الله إذن كالوشنا روغي تموي إذن كالوش ألقو واكي qofta ma qofti kan garan oo school yinana masha Allah awo badan bohoyto way masha Allah ana dabash waan dadka oo ka xirin yaa masha Allah maanta youtube channel ala aadan ki xirin yaa masha Allah sin salaame walaal heedi ramadaan kariin asin laye masha Allah anigu ay ala aadan sin salaame masha Allah salaanta khair badan بقول يتوني أفرت القرآن كقرين كعدد تسسين كسلامي ولا لحيدي ما شاء الله سلام تسمع أو قدومة everybody say hi ما شاء الله سدي أنا سنشيغ وي أنا قيبت ما يروغيني جي كده روغيني حتى قيبت أفراد كتايبول كيا ما شاء الله يا روكن وي يا قيبت أفراد كتايبول كقويني ما شاء الله aan sidii oo horay idda dhaqanka iyo waxa ay ahay tii way ma sha Allah wal isbedelay wal kala duwan ma jiro sete ma sha Allah sidaan horay sidii una Afrika ka afrayni marka afraad kale deero una Afrika ka afrayni taas le wadana ma sha Allah taas le ka jirna wal oo inta oo Mareykan way iyo wala isbedeli iyo wala iswalaamada iyo ma jiro way ma sha Allah way qahwadi aan abtaan kale shiiday ee abtaan amal markii afraad kale deero ma sha Allah meel dikay way aan meel soo biyay way ee meel abtaan la shiiday way abtaan ka samarkii la shiido ma sha Allah meel ku shubay abtaan meel ku shubay adi shay naki rabo oo adi oo shay bagis meel ku shubay qahwa qahwadana waataba saata ya ma sha Allah ko ninkasto aad isan gaxabada sokor hadii aad like sugar hadii aad ogeey ka anka darna kulay ma sha Allah sugar tana waaq inta kin gajatan nan ku way dad kishal ay dad oo gahwo oo qareer rabo iyo dad oo gahwo oo ma sha Allah sokor gajat rabo way gahdo qareer ta marka aad karito then sokor tinta ku shubaso ay sugar sokor tan waato ma sha Allah sete sokortan heega ku shubaas way qofka hadhow qiyaas yar usba ka sawey sete ma sha Allah sonkana aqbal Allah hanin ka digo kulay walaalahayda wax iska sheegataan leew mooyan ma sha Allah maatana ma jirto alxamdulillah ana kulay ma sha Allah sharay may roogayni qaybti oo jikida roogayni hadda ja qaybti jikida ku sabani way qaybta hadda may koynay oo ma sha Allah afraad ka qoyni misk taybol ka qoyni afraad ka number sidi raway dad aadi dulawta ya weke dulawta rashon aadi ka afro aadi dikida way dadna aadi way taybol ka aadi afraad ki taybol ka ina ka diyaari way saan okal oo ja qus qus wada hadalni hadina aadi way ma sha Allah maanta yani qofti oo isaan ma sha Allah oo gabadha miska leetay haddii naaq ada qabta ama ma imish ma sha Allah misma maamada ada in nool may namba hanya way in time waqti kasto in ada abuda spot gareeto saan amal hadii ada ada in nool markii shaqada ada ku koyto waqti kasto bo in ada ka qayb qaadato afraad ka markii ada way ka shaqada jirta markii i koyto maanta iida ala aragto oo way ka hiin beg afurki igaarki miya hiin geeg soomine ma sha Allah wana ne geeg daay waqtana ma hayo mayl raway maamad markii koyto markii alaabti afraad ka wax kasto bo xortiya saan ada diyaar ka dhigto
محمد كين دعاية لما هي مكان كارس هدي إسلانتا إسلانتنا إتنا إسلانتا هذا قبتنا ما أنت هدي ناتي هدي أوبيك أفراتي ولاس هدي أوبيلاس إيدك صدايتو خرتي إيد سانك إتو ما شاء الله أيدنا حبي لكن كنا قداس كين دعاية لما هي مكي حوارس سات ما شاء الله هجي أو جبده هجي ويلش أنتي أنت بو إن الأسابيع للسبوت غريوي ما شاء الله تبارك الله كلي ما شاء الله هذا إيدك علاش يان ديار بوي ما شاء الله واي ملائك وي سبيان وي والما يوكسين وي سات لكن وقت أفراد اللي ديري وي دكتو ديار وي واي سو منايم با سات ما شاء الله سونكن ويك الحمد لله ما شاء الله مانتي سو ويك او سو مناي اوكي مانتا عادي سبيان يالك عادي مكي سان انا ادك خيب قاعدة توي كو بيفور مركي ساس تعدي او ويك هين تمرتا دا افكا قريدو بيو افكا قريدو ترينك يو هفت يعني ترينك ادبا سيو اتبا يونا حي انهي ادين تمرتا عان هيا انهي بيو غن واكو هيا انهي دان سبالتي واي ونكي كاليتي عادي هوغو هو كسونا قادة سيئتي ما شاء الله كليب كسيكا كجوجي يعني هاتنا ما عادي راون فيديو غليوا لكن ربك سونا قادة وي هاتنا ما شاء الله السلام عليكم أتوه ما شاء الله سي سلام ولا له دي انت يوتيوب شانل على هذا كيرنت ما شاء الله مرلمات ناني كسونا قادة كو شكدانا ما يروغيتي كافي يو وحسا روغيتي يا ميا ما شاء الله بس لنكي او تيبل كوي ميا ما شاء الله لنك تيبل اوكي افرادك ما شاء الله وقتكي او تيان جيكود كسودا ميسيني مرلماتو يديني جيكود كسودا ميسيني حتى ما يروغنا ما شاء الله بوسكي او تيبل كافرادك روغنا ما شاء الله سان اوكال كسوغات marka ayda oo weeka alxamdulillaah oo maamada ama ma kusaqad guruga maamada roobte ma sha Allah maamada hadda shaqo jirte adi hadda ma sha Allah orni mene ko koyti maamada na maqanta you have to inak khayb qaadato way maamada aawido why afurki waxa saati in suubsanayn oo waxa la hajisan diyaar ahayn ina adiga weeke ma sha Allah maamada shaqada jirta maanta aad ka qayb qaadato afurku wax kasto ee firtin aad wax kasto heeg soo hagaajido maamada kuraaska san aad ku leeyo dad may jira oo dhulka adiga jacal yahay ka afuro iyo dad may jira ma sha Allah markii oo san Allahu Akbar la baa waxa ku dha afuro oo washanto waqti ilaahay subscribe kitib aadi oo table ka jiraan oo ma sha Allah ka afurayaan ya jiraan ma sha Allah dada may jire oo dhulka dad may jire table may fal badan khair badan way shantas waqta aad tukuti oo masajidka ku soo tukuti kinti badena aadi oo manan ko koyti oo aadi aadin alxamdulillaah aad dad dhulka fadhaysati dirinta dhulka fadhaysati dhulka ka aad ka afurti laakin show aan table kan iyo walaagan oo afuraadki oo waxa si heega oo lugooyo la afuraw kaas feeni leew sete تيبول كمولان لو كوي او افراد او تيبول كل كافر او كاسي وحسي فيني لو ناسن خير كما يو افراد او دك كل او ما شاء الله او راسو كما توسنا علوشن قالو توسنا علوشن انك ديغو ميوا مرك او افراد او بيت افرد راسو كو او دولك يال واخ كاستو با افراد دولك ويك ما شاء الله هذه كين يال يا بيل واي تيبول كمركي فول sidii aad dhulka oo reeki raashunka aad in la dinto sidii oo raashunka san amal taybal kula sida dhato way sete dhulkana easy laakiin ay sete ma sha Allah dhulka sidii aad oo raashunka kula dinto aan kuraaska man kula din karto sete ma anyway ma sha Allah aan adi boska mayda fikirna hadda boska oo habka oo lisaabiyo oo nin inaad oo is aawiyaan oo maamada hadii aad ino nool maamada habki sidii aad aawiyaas inana habki ka naqdaas ducada laakiin sheegay ducada naftige la hadhe maahayn ducada oo beeka oo ahay igaarkay ki aad ducada sidii ka dhaxaw ma ah
ma waalidku soo kafiladoon ma soo oobay kahin maasha Allah maanta qurbaysin ya ma shaqi jirta ama meelaha si kala ku soo balan la ku soo daaytay ama mas meelaha kala wii bil mashquuli ka ata markii sidoo wehin dhanki afraad ka oo meel rabay oo manan ku kooyayta jaa in aad ka qayb qaadatay wax kasta bu afraad intirtin in aad suubada hortii idisan diyaarado waqtigaas maamada kiin ducaay tomaayn ducada la kiin sheegoy la hadoy waa saas oo kalway lama ama ma haasalata heera lata okay haasalata heera lata okay haaska maanta ilmi ka hariiriyan ama ma way dadkan jiraan seete maasha Allah oo aad idinka aloosh la la dhahay dadka wala yalla yalla aadi laakin waqtigi iyo training la siiyo may way oo trainingal ku hamado waa waqtiyashan oo kalwaysan amal sonka markii waa hamado san amal sonka markii deedo ada afraasa aadi ihiin master way dinanka wulaad ina diniga safadii sita markii saasta ada koobka da oo timir ada wala hamato ayadana habad iyo kana habada siyaasi hay ihiin kabo markii salaada maasha Allah ihiin saasta ada ka jirta in aadi way diniga rojido salaada saate training ilmo waqtigi la baraw oo salaada oo hadhow may dinankan wahi may dinan wahi usmin kas kibinado hado ila gobahe ila banan bahe salad hay laakin hadda ad dinanka training iyo wahsi iyo ne hijabki iyo wahsi ad yaranti sadad am barna beri hijab da ad samayn ka dareerta de korte way wa may ku soqaat ad gabadhan awobadan eta isto si isra okay qofta hada awobadan eta ta ku soqaat hijab ko inta waka aadi hijab ido yarta way daw skola li jiraa stol skol sidi nan ko koy hijab ka illa aniga weka oo aada dhato isko fur e bu ayu okay illa maamada dhato hay jalabib ka iska jilbab ka iska sib ama ma illa ana dhaho okay jalabib ka iska sib time to jalabib ka de hera koyte illa ana oo weka aada dhato ana dhaho ama ma maamada dhato why dananka yari ayaa weeka ka tarbiya saxab wala sete laakiin danan adu winad you already adi 1999 years old at deri dananka 9 years sagal sanid derti mistu mun yaku sana mistu mun lam sana waqti gasla wariya hoy jalabib gaado dhati dananka jalabib gaade already adu ba dananka fakite wujuma wujiga wat babale ka de jalabib mail de mail ki jeer mai ay saas bale ke de heba why adama barna daganka sete why de nakana yarantis way adaka tawbiro ya ya adi way gurudena le sede laakin hadde de nanka yarantis ba ada oweke fakido winade may gi kalete winade matto se korto manana sweet mu kade korto okay masha Allah she adi sheke dile ke dirna okay and ilmihi aadi sa amal diniga rogan way okay markii sa amal way hin salaad ku sabatay qofta hin markii afroyt in mooga kujo boy sit over there baba okay good job is my boy yeah zete sa amal arogoy to way ati ad laakin wal masasawa da to wal kasto liska qasa wal kasto anti kin ya liska qasa way laakin markii ad sa amal ad hin ha sabti lesa sabi hatta ninda margoy to edib meeli ku fadeeli iga kuras ye edeb ko fadee de sete hukno wal mu ko sub sumaw shekasta bo yani type de yani ayer we sete masha Allah abo bugun no waqay usanana dad ko had sawala modo yan way ko masha Allah why de nan ko so sas ay ba de nan ki yari sidas ay ba dara de de ko yekla bare ya inhi wahada dagan ka baras dehen wahada baras sidi ado okay yusra please sit sete baras way okay ninka sa da furka afka ke tira mega sana le tira way lama sana ma umma sa da lama sana ya le tira sete ha lama sana ya tumung waha ya ke tira sete lama sana ya tumung bloda le tira sete almost at the 2 year less ka da ha lama sana le jira no almost 2 year pastafire kana afka ka jira ki kal la ga anta la ka hay sana
said the pastor fire ka afkil ki bi iska marka se hin wal o snack snack ay ya la amoy snack snack da se le ko lo bogo aha pastor fire ka ba afkil ka jar okay asi ha to ma sha Allah o suba waqti ya jira o pastor fire ka sli lo wa la ta fa why boski of finger afka also fort ku lu ko nu fadi in wa wala mat fadi okay asi ha to bayan pastor fire ya haske ko le suba suba na fa Masha Allah dinanka uso yari ya san tarbiyas ina tarbiido nan baahin saate hadda dinanka markii san amal soonka Masha Allah oo bisha khair markii li deero oo san ada dinanka adan tawbarooyta lama dinanka markii oo san amal soon la kobo ehe oo weeka dhaganka intii oo dhaganka oo dinanka adka tarbiyooyta gabar hadii ata markii iskoolka adan dirooyta jilaabiyo wa hadiye aad iskoolka adan dirto ku iskoolka dhinaanka ma la rabo markii iskoolku koo dhinaanka haddana ku ishiraa ila gala iskoola markii iskoolku kooyo wala waray sidaase iskoolka heesay ahay iskoolka hin how doing before school ayaw muhiim baaleta magaje waxa ina parto afku oo jigna ina ila kooda gabarta afku oo jigna ilma dhinaanka ina ila kooda na la rabo af griskana ka parado afku oo jigna okay ku saqata hada hay isra hay dad en maalinta magaje maalinta magaje I don't know you're saying arakta mode ana da afman ku koode lo kodde yo ku koode hay isra dad gofti habs booti hay daria le kadahi okay afke am bedeledi eh maalinta magaje dahi I don't know what you say Denankas ki hai sida boy. Okay, Yusra. What's your name and your teacher name? Mrs. Soko. Excuse me, go up. Boys up. Mrs. Soko. Mrs. Soko? Okay. So, how your teacher good or not good? Not good. Your teacher okay or not okay? My teacher is okay. You sure? Are you like your teacher? Okay. Maalinta jaelam is naabin. I don't know what you're saying now. Boys up. Maalinta jaelam is naabin to Baba. Okay. I don't know what you're saying. Waka. Adal kay balakas wasini ba. I don't know what you're saying. Mayalaki doi. Zete. Why? Lugat dinanka adi barase. Zete. dad ka bareka la ka daladi way hadda af ingiriis aad tan ila koodo aadi way masha Allah walkasto ninki jiwaabe laakin loqada hooyo hadi aweke hin dad an warsidona may bali do ana makasoy ba way aad ba hooyta ba makasoy masha Allah dad kala hadi ko bootiyo ti oo dadyo iyo diinti difaacaytina Allah ninki diko masha Allah ti adalka diinta difaacaytina Allah ninka diko masha Allah aya ninka sa le deri hey Hamza what's your name Hamza are your name Hamza yeah are you sure yeah magaga yeah yes magaga yes magaga kasoite yeah aisha ke magaga ani ni da jido meki dai magaga waka afki am bedeli di ya afkan ido ya am bedeli di ada magaga ada babali do ada magaga ai lakin af ingiri ya انت لما عبود يقول لله وله لان كل لسان شيء لازم يلي بان وصوله لير تو جنادك لير سهايا يا Yeah.
dalam abau digule. Lillah wilahe lan kil lisan sheik lazima yo liban usule ler to janada kler sahaya